dawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha naga mudano waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee badda cas oo idinka soo gaadhiyay studiyan ku leenahay magaalada Burco. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Saciid Gaxnuug. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu doorka roonle. Salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa dalbaday cagaf-cagafyo ay ku baneeyaan wadooyinkii u xiray duufaanadii ka dhacay galbeedka Soomaaliland. Wasiirka hore ciyaaraha Soomaaliland ayaa maanta booqday 14 qof oo gaari kula dhacay wadada Dawgacaad. Dawadayaal wararka caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah duufaan loogu magac daray Alberto ayaa ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada Mareykanka. Xulufada Sacuudiga ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Xudeyda. Dawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka oo kooban. Imikiyahaatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.